iyadoo ay gabaabsi tahay xilliyada kala guurka ee xukuumaddii uu garwadeenka ka ahaa madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka waxaa si rasmi ah xilalkii ula kala wareegay wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland mudane Cismaan Cabdilaahi Saxarjid Cadaani iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay mudane Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo oo ay weheliyaan wasiiru dowlihii iyo wasiir ku-xigeenkii hore wasaaraddaasi iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee geestiisa asagana loo soo magacaabay wasaaraddaasi munaasabadan ay xilalka kula kala wareegeen labada wasiir oo ka qabsoontay hoolka shirarka ee gudaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiin abwaano qoraayo shaqaale weynaha kala duwan ee ku abtirsaday wasaaraddaasi iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan ugu horreyn waxaa hadalka iska daba qaatay isla markaasina goobtaasi hadalla kala duwan ka jeeday agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta waxaana hadalladoodii ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda gaar ahaan hablaha iyagoo 16 hablooda uu magacaabo xilal kala duwan wana markii ugu horreysay wasaaradda taasi dhacday laakiin maanta farxad waxa ii ah dadkii oon bartay wasiir ka cusub iyo wasiir kuxigeenkana waxaan leeahay wax wanaagsan baad la kulmi doontiin shaqaalo wanaagsan baad la kulmi doontiin waxaan kaloon aad halkan ugu hambalyaynayaa wasiirkii wasaaradda Cismaan Saxardiid iyo wasiiru dowlihii oo aanu si wanaagsan oo qurux badan aanu soo wada shaqaynay oo intii maanta aanu halkaa taagnay ayna maalinna dibadda uga soo bixiyen. Wasiir Cadaani, waxaan ka bartay in marka miiska la fadhiyo mas-uuliyiin la yahay doodaha Ruushka iyo Maraykanka dhexmarayaan macnaheedu waxa weeye xoog iyo xoog iyo xoog baa loo wada hadlayaa, dood kulul baa la yeelanayaa. Macnaha ugu dambeyn uu leeyahayna waxa weeye halkaa la joogo in hore looga socdo wax la wanaajiyo. Waxa aynu galay kaambeen dheer food baa ila jiray, sigada ka yeedhay, waa lagu haraa dumarkii caruurtii waayeelkii waxgaradkii barbaartii war waxay la jiyay food abaartii ka daraa. Ma hambalyeynaya, waan u ducaynaya in Ilaahay halka labadoodaba ku astiro. Wasaaradda warfaafinta waxaan idin leeyahay waxaa jooga shaqaale tayo fiican, aqoon leh, iyo telefishinka qaranka iyo reer Geesa iyo Soomaa. Cismaan Cabdilaahi Saxarjid Cadaani wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta oo asna hadalka qabsaday ayaa ku dheeraaday waxqabadyadii kala duwanaa ee wasaaraddiisu ay ku tallaabsatay intii uu xilkaasi hayay. Master Cadaani asagoo hoosta ka xariiqay inuu wasaaraddiisa ku tilmaami karo wasaaradda ugu waxqabadka badan marka loo eego wasaaradaha dhiggiisa ee ka jira dalka, waxaanu yidhi maxaa ku dhahday jiray qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya, ha damiirka iyagu nasiin maayo, qaar bay buu yidhi maad guri weyn ore wallaahi wallaahi way rag waaweyn bay buu yidhi war maad guri meesha guri weyn maad ka dhisatay ya waan ilaahay caruurteeda kuma guriyo guri xaaraan ma garad hada soo garan maysa 900,000 yacni nuuc walba way isugu jirta commission ku lacag weyna siiyey lacagta 20,000 bay ahaydo shaqaalihii wasaaraddu bay gashay soo saasameeyaan ya waxa weeye maanta waxaan idiin sheegayaa 900,000 oo dollar bildi kaas ay galeen loogu talagalay inuu noqdo istuudiyaal cusub oo 3 iyo 2 maxaan ku dhahdaa ee ah tiyaatar iyo archive iyo waxaan ugu talagalay inaanu ka baxno horumar sameyno oo wareeyayaashu iyo editoriska ay maxaa ku dhahdaa qayb halkaas degan oo qayb editoriska ay leedahay oo editoriska iyo qoliyaha maxaa ku dhahdaa wareeyayaashu ay markiiba iyagoona sabkinay halkaa wax isugu diraan ayaan maxaa ku dhahdaa ku talagalay. Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland oo hadalka soo afmeeray, ayaa geestiisa sheegay inuu halkaasi ka sii aanba qaadi doono waxqabadyada kala duwan ee wasaaraddaasi, asagoo ammaanay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi ee uu xilka kala wareegay iyo sidoo kale shaqaale weynaha kala duwan ee wasaaraddaasi. Waxaanu yidhi waan garanayaa Cadaani wuxuu sheegay ama u qirteen inuu kaalin wanaagsan ka qaatay wax badan iska bedelay. Allah waxaan ku qaadayaa aniga iyo wasiir ku-xigeenkayguba
halka inaanu ka sii qaadno oo aanu ka sii wanaajinno mooyaane. Abdi Samad Ali Ahmed, wararka telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.